maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka SHA ayaa war saxaafadeed ay maanta soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar 2022. Fadhi shacsan ay maxkamaddu leedahay ayaa ka dhici doona xarunta Peace Palace ee Hague, halkaasi oo madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka SHA uu akhrin doono go'aanka maxkamadda. Ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ay soo saartay maxkamaddu dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qayb ka mid ah badda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kiiska muranka badda Soomaaliya ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegeysigeeda, iyadoo markii dambe ay maxkamaddu dhegeysigeeda gudagashay iyadoo ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Maxkamadda ayaa dhegeysiga dacwadda soo gabagabaysay 18-ka bishii Maarj 2022. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka SHA ayaa sidoo kale 17-kii bishii Maarj 2022 ku gacansaadhay codsi ka yimiday Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda oo ay qaadacday 12-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matala ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.